maqla doontaan waxa kamid ah mid ka mid ah saddexda madaxweyne ee maamulka Jubaland oo xoog ku heysta guri ay leeyihiin qoyska soo jeeda Soomaaliland hadaba waa ka mid ah weynahaas sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo dabagalka wararka waxaad ku maqla doontaan booliska Soomaaliya oo shaaciyay inta ay xirnaanayaan jidadka Muqdisho dhanka kale intuu socdo barnaamijkeena dabagalka wararka waxaad ku maqla doontaan Sheikh Shaakir oo la kulmay saraakiil ka socotay Amison qodobadaasi qodob kale oo xiiso leh ayaa ku maqla doontaan intuu socdo barnaamijkeena dabagalka wararka imigana ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan madaxa xukuumadda maamulka galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta kulan la qaatay saraakiil ka socota Amison gaar ahaan sektorka gobolka Hiiraan kuwaas oo gaaray dhusmareen kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee gobolka iyo sidii iskaashi looga yeelan lahaa sidii loo xurayn lahaa deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab saraakiishan ka tirsan Amison ayaa madaxa xukuumadda galmudug ugu mahadceliyay halgankii nabadda gobolada Hiiraan Galgaduud iyo Mudug oo ay kaga saareen Al-Shabaab maamulka Ahlu Sunna sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa saraakiisha Amison uga mahadceliyay taageerada ay siiyaan ciidamada dawladda iyo ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo waliba doorka ay ka qaateen in deegaano badan laga saaro Al-Shabaab hadda badari dhageystayaal welina waxaan ku gudajinaa qaybihii hore ee barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa booliska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray jidadka xiran ee Muqdisho iyo inta maalin uu xirnaanayo taliya ku xigeenka Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa qoraal ay barteeda Facebook ku soo qortay ku sheegtay inay shacabka Soomaaliya dulqaad muujiyaan inta ay xiran yihiin jidadka Muqdisho oo loo xayira arrimo ammaan waxay taliya ku xigeenka sheegtay in jidadka Muqdisho loo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee Somali Partnership Forum dartiis iyadoo xustay inay jidadka xirnaan doonaan inta uu shirkan socdo wargelin shacabka gobolka Banaadir waxaa si sharaf leh looga codsanayaa inay inoo dulqaataan intuu socdo shirka caalamiga ah ee Somali Partnership Forum oo dartiisa loo adkeeyay isku socodka baabuurta magaalada waxaa idiin diyaarinay ambalaas gurmad degdeg ah idinku adeegto haddii aad u baahatid gurmad caafimaad degdeg ah fadlan waa 991 kana codso ciidanka booliiska horumarkeena wuxuu ka dhashaa wada shaqeynteena ayay tiri Zakiya shirka madasha iskaashiga Soomaaliya Somali Partnership Forum oo maanta Muqdisho ka furmay ayaa socon doona muddo laba maalin ah oo waxayna taas ka dhigan tahay in jidadka Muqdisho ay xirnaan doon laba maalin oo maanta ka bilaabatay war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan ka qayb yihiin ilaa 10 dowladood ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyay waxaana la xiray wadooyin dhowr ah sababo ku aadan shirka labada maalmood ka socda magaalada Muqdisho daawadayaal iyo dhageystayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena iminkana qodobka xigaadii aan ugu dambeeyay waxa uu noqonayaa qaar ka mid ah ehelada qoyska reer Aamir Tarmuun oo la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay guri fillo ah oo ay sheegeen inuu xoog kaga haysto xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdirashiid Xidig oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah xubnaha saddex madaxweyne oo ka dhisan magaalada Kismaayo kaasi oo dhashay natiijada doorashooyin la kala leeyahay oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka maamulka Jubaland qoyskan oo la yiraahdo reer Aamir Tarmuun ayaa waxay sheegeen in guri fillo ah oo ku yaala kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya uuna xoog kaga haysto xildhibaan Xidig Dr. Fuad Aamir Tarmuun oo ku sugan Talyaaniga ayaa sheegay in lacag uu weydiistay xildhibaanka si guriga uu uga baxo balse ay lacagtaasi diideen oo ahayd mid aad u badan sidaa awgeedna ay weli sugayaan in cadaalad ay helaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo Kismaayo ku sugan ayaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubaland ee dhowaan sheegay in la doortay waxaana uu jawaab ka bixiyay eedan loo soo jeediyay isagoo sheegay in ay qoyskaasi yihiin kuwa aan cadeymo u haysan inay guriga iyaga leeyihiin waa fadeexad ku soo baxaysa Xidig arrintan haddii ay sii socotona waxaa macquul ah inuu hankiisa Jubaland ku weyn karo oo ay ceeb ku tahay hoggaanka uu ka raadinayo dadka reer Jubaland daawadali dhageystayaal waxaan isu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana waxaan warbixin idinka ka heynaa maayarka gobolka Gibiley oo ka hadlay gorgorkii dadka ku cunay duleedka magaalada Hargeysa iyo xeryaha tahriibiyaasha oramada mar uu arrimahaas ka hadlayeen hadaladiisa waxaa ka mid ah gobolku waxa weeye meel fiican buu noo marayaa horumar fiican oo socdaa shabakan ka dhamaanaya ismayaal gurgadan baa lagu jiray miyaaniyada qaarna gacantaa lagu hayaa qaarna waa la dhisay horumarka gobolka xagga biyaha iyo waxaana waxa tusadaa shaaki biyaha macaan gobolada bariga waa la socotaa in ay yihiin biyo qalaad sidii dadka loogu heli lahaa biyo macaan ayaa lagu qaybiyaa ku habboonahay oo madaxweynuhu markii uu halka yimid ayaa mashaariic dhowr ah lala qaaday oo ay ka mid ahaayeen wixii sanadkan mashaariicda lagu soo waxay u fuleen waxna waa koobarasuska ee socda xaaladda ay ku wada socon tahay inay muddo dheer socon tahay horumarkana marka marka dambe ay soo sii fadhiya iyo wixii arrimaha bulshada ee kooba sare socda waan garta gudoomiye aad iyo aad baad mahadsan tahay warbixintaasi aad naga siisay gobolka hadii aad ku weydiiyo gudoomiye sida la sheegayo waxa gobolkaasi
كبدنا عين دتك تهريج أما والله يقمن قصه كله محاك ترى وركع سيب دومي كله لا عشان وش يبغى لا بقوله يا معها عشان من حاجة شنو يحسوه بمشي رعاه يا وها بتشوف في حلو بس كان كي بعد ذا كلمات تهريج يا أمستان وبابوس كورسات ميالي كل كي كذا معها وقول كان وش يا إيش سوكي dan kaaba nu soo dhawaatay oo xageega soo gurtay ee anaguna aan ku hoostagnay oo kaablay oo waayay dadka degay ee waxa qarno ee waxa weeyaan waxa qolba ee halkii ay degaan ba ugu baxay ee la dabiray weeyaan mar hore aan dabeynay xagal waa mar raas tii aan dabeynay waxa weeyaan waa dad taariikh iyo dad soo qosada marka dadkaas xagee ka imanayo wadadeen ma dad deegaanka waxa kala aramada ee wadanka dhexmaray ee tiisa dadka ee Itoobiya halkan mara ee dadka taariikhda xagee boosay soo dhaafan ee wana degmada kasta ilaa bar ilaa gobolka wadanka wadanka sayaga loo weynayo waxa ku gudoomiyeen soo kar waxa sheegaya in aan culimo aan gobolka Saraar ka tirsan oo arrimahaasi ka hadlay aan aad xadeen wararkaas waxa ka jira aan arrimaha kale hawl laakiin waxa weeyaan aan soo gaadhay kale sidayeen maamulka lagaan ee waxa ku gudoomiyeen sidii waa loo yeeray saliga lagu yeeray saliga lagu yeeray ee wax laga wariyay wax la weydiinayay dadka ee maamulka xaadin baatay ayaa waxa raaday inay raadiyaan shaqo soo dhaweeyay ee ardaydii ee dadnaasi aan ashax ee xamaahay ayaa sabiga waa dadmeel markii dambe ay ii sheegay kaleen ay weeraan ee ninka filka wada galay oo xignay ee waarisnaa socota ee kuwa kale ee dhawayay ee sabiga sheegay ayaga waa socota ee mudaharaadkani iyo wixii ka dambeeyay ee sababtu waa waxaa la soo socota booliska adoo toole waxa uu soo ku dhabay sheekada waxa gudoomiyeen dadka mudaharaadayay waxa la sheegaynaa dad adeegsateen aan rasaas nool halka oo arintaas lagu xaliyay in la waayay hadii aad rasaastaas isticmaashay waxa uu dadka sheegtaa waa urugi oo hayn yarida rasaasna oo wixii aad rasaas ugu dhawaa ku dhacay waxaa laga dhaawacay laba qof oo wax ku dhacay ma jirto laakiin ninka askariga ah marka uu ahaa ee la soo weeraro ee nidaamku wax ka dhacay waan garta oo dadka kale waxa uu jeeyay marka gudoomiye ugu dambeyn hadii aan su'aasho dambeyn ku weydiiyo muddooyin ku dambeeyay shilbar talo yaqaano gorgorka oo baraha bulshada iyo inta lagu hadalayo goboladaasi la sheegay inay dhibaato ka geysatay oo soo kala ciidamadu ay soo qabteen oo markaasi Hargeysa la keenay bal arrintaasi ka warran kasto la sheegay inaanay hayn gorgorro ay tahay shilbarta xorta loo yaqaano arrintaasi bal faahfaahin naga waxa weeye horta sidaan dadku waxa laga bedelo oo ma aha si waxay baa loo sheegay laga bedelo marka hore gorgorka waxa ka caabinayay dad jaalahaa gorgorka la soo weeraray oo ku cunay ilo yarna si duwa jilay loo sheegayeen oday in baa jiray ano isaga iyo wixii isbilaga aan soo qaaday Hargeysa keenay ninkaasi anigu waa wareystay oo waxa weydiiyey waxaa jira waxa uu xadidaa dadka ee oo uu sheegay in kuwa ee falan kamid ah ay muddo mareen laba soo leexleen iyo kamid ee soo weeraray weerina baarashay ku dhisay kan uu dhigayna markii uu ku dhigay ayaan xadid ku sugay oo ku dhacday iyo dhaawaca ay xadidtaankan xadidu soo waatay soo xadidaan iyo ay ka dhigtay ninkii la siisay anigu waa wareysay halkana waa naga siisayda kaa wareysanaynay magaaladana waan kanaa diraiyo wareysanaya dadku ninkaasi waxa loo sheegay in ay weerartay waxaasu sidaa ku jiray waan gartay
marka een baashan ee dadku een gudoomiye waxay ilayhi maaha een gorgorkii ee waa xuso baashan ee ka loo yaqaan xurbadeeda een baashan si ka waran ma baashan si gorgor ma yahayn soo ka waxaad ku gorgor ma yahayn waan garta laakiin een waxa weeyaan ina anagu waa la tignay mar hadii qalla la ino sheegay taa ku faraan magaalay wixii uu leeyahay in laga taxadiro oo waxay dadku ay arrimaha ilaaliyaan iyagoo xad dhaaf ah sameeyaan